madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa salka u dhigay dhaqangelinta heshiiskii bishii diseembar horaanteedii ku dhex maray galmudug iyo ahlu sunna xarunta madaxtooyada ee villa soomaaliya kadib saddex cisho uu joogay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug munaasabad ay goobjoog u ahaayeen wakiillo ka socday beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee soomaaliya oo ka dhacday halkan ayaa looga hadlay ahmiyadda heshiiskan waxaana beesha caalamka wakiilladii ka socday ay intuba ballan qaadeen inay taageeri doonaan heshiiskan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyagoo ku booriyey dhinacyada ahlu sunna waljamaaca iyo galmudug in ay door fiican ka qaataan sidii heshiiskan loo dhaqangelin lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geella xaaf ayaa ka codsaday dowladda iyo beesha caalamka inay garab istaagaan galmudug isagoo soomaalidana ku dhiirigeliyey in ay bartaan isagoo soomaalidana ku dhiirigeliyey in laysu tanaasulo waxaan rabaa in maanta midnimadii soomaaliya la horseedo waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed dhammaantiis in ay bartaan oo aan ku maaragtay aan ku encouragement ku siino ku geesinimo gelino inay isu samraan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo saaxiibada maaragtay dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir dhammaantiin waxaan idinka fadhinaa oo maanta meeshaan u joognaa waa idin sugaynaa waxaan idinka sugaynaa inaan raacno gobollada hoogaa hore u socday madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug sheekh maxamed shaakir ayaa muujiyey sida uu diyaar ugu yahay dhammaystirka dhaqangelinta heshiiskan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastaoo ka geystay gacan in ay midoobaan gobollada dhexe una midoobaan cadowgooda waxaan rajaynayaa dadaalkii iyo juhdigii aad muujiseen madaxweynaha galmudug mudane axmed ducaale xaaf iyo aniga oo maxamed shaakir ah inaan u istaagi doonno inaad dadaalkaad bilowdeen dhammaystirno inaan u istaagi doonno inaan idinka ballan qaadno madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay dhinac taaganta heshiiskan awood kastana ay ku bixi doonto heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay keliya ma aha galmudug ee ummadda soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed waa mid albaabada u furtay nabadda wadajirka iyo wax wada qabsiga reer galmudug mudanayaal iyo marwooyin heshiiska aan maanta aan dhammaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul ay la yimaadeen madaxda labada dhinac heshiiskan maanta waa mid bilaaw ah oo u baahan in la sii wado lana qanciyo cid walba oo wax tabanaysa inaan qancinno oo aan ugu tagno meelahooda dowladda federaalka ee soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka siiso dowlad goboleedka galmudug sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskan loona dhisi lahaa hay-adaha maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha loona xoreyn lahaa degmooyinka ka maqan gacanta galmudug madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kale waxa uu maanta tegay xerada taliska ciidanka milatariga ee 21aad ee ku taala magaalada dhuusamareeb halkaas uu madaxweynuhu kula hadlay ciidamo milatariya oo ay leeyihiin ahlu sunna waljamaaca kuwaas oo ay la wareegtay dowladda soomaaliya kuna biiri doona ciidanka xoogga dalka maanta runtii waxay ii tahay farxad inaan soo hor istaago oo aan idin arko oo aad tihiin dadkii runtii u soo halgamay una soo dhintay una soo dhaawacmay difaaca dalkiinna iyo dadkiinna oo aad ka xoreyseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan horrorka ah oo nabadiidka ah oo soomaaliya horumarka u diiday inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira
إلا بدلنا سكحره واحد نقطتين دربي واحد هذا سين ديجينا واحد أورتين نفتينا هنتي وحيت هاي أرين تاسي أرين لذي كوا بال مريو إلهي لذي كوا بال مريي أنا جانا دون ذهان أي تهاي واجب إن أنا كوا بال مرينه بعدما أت أصور دقاشين وأت أصور دمتين أنا كدي في عدين قلوين كاس هوركا إني دت كني يدين تني بدلان وأت كم هتنتهين أبالنا وايد إن كجاهينا إن شاء الله هدول الله يرهدنا وحن أبال جود إن كجاهينا إن أت كم النقطان عيدا كقرن كصوماليات أو دفاع أتاجن هبيني معلم با لكن قال أنت هالشيء كان قل مدوقي أهل السنة أو يكون نقطة يا هل دولة كمان أيها وحى أو نقطة أنا مت أهمية بدنسية لما با قبل هذا مدوق يقل جدود برتبة الصومالية وحنا مناسبة دن هنا السعودية إن عالم كقل مدوق أو هل كان أنك تجنين هل كان لقتها جمانتها تاسو موتشينيسا إن قل مدوق أي سي رسمي أدرك عاصمة ديري أو آه مقالة دوسة مريب علي باشا عبد الله والباهين تقارنكا مقالة دوسة مريب